isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida hordhaca warkabaad ku daawateen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay sahanka xogta natiijada nafaqada guud ahaan Soomaaliya wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay sahan lagu sameeyay 2400 oo qoys wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan Soomaaliya kala shaqeeya ee dhanka caafimaadka gaar ahaan UNICEF Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhameystiran qalad lagu yiraahdo Somali Micronutrient Survey 2019 results waxaa xusid mudan in soo gabagabeynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan baaxadda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo carruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2400 qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Somaliland, Puntland, Jubaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacyaasha ah si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska household data, xogta cabirka koritaanka jirka carruurta child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida, iisaamiyada, biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari anemia, 30% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar vitamin A deficiency, 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan, iyadoo laga tixraacayo natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019 wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida malnutrition, sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo carruurta 5 sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada.